بسم الله الرحمن الرحيم كل وعنه ونكسن داوديال كسو دواده وروحي دلك يدافع عالمك ينغ سو غاري اني غني معم عدين عرضوفا يا لا دياره قودبده او وين وها كميدا Soomaali hadaan waxaan dadka adduunka ugu naxariista badan hadaan run rabtiin dadka ugu naxariista badanahay hooyo Soomaaliyeed oo waayay wax arkaysa guriyad ka soo bax ilma yar gabar waxaan arkay oo ilma yar wadato umula ku jira dhays oo shalay wax bixinaysan arkay ololaha gurmadka dadkii ku dhaawacmay qaraaxyadii Soobo oo ka socda Muqdisho iyo dhalinyaro isku xilqaamay gurmadka shacabkii lagu laayay weerarkaasi dhaqaatiir ajaanib ah oo ay dalbatay dawladda Soomaaliya ayaa dib u dhac ku yimid safar maanta ay ku iman lahaayeen Muqdisho iyo wasaaradda caafimaadka oo ka hadashay arrimahaasi deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan oo laga bilaabay abaabul dagaal oo lagu soo afjaray howlgalka Hiiraan iyo mas'uuliyiin la hadlay ciidamada wasiirka warfaafinta Soomaaliland oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliland iyo xilliga ay xukuumadu u qorsheysay in ay dhacaan qodobadaas iyo qodobo kale oo intaas ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garoobay.